hay'adaha qaramada midoobay xog aruurin ay sameysay ay waxa ay ku sheegeen in 1.5 milyan oo Soomaaliya ay wajahayaan cunno la'aan. Warbixintaasi waxaa noo sii anbaqaaday wariyaheena Maxamed Ibrahim Bulbul. Kulankan lagu soo bandhigayay xog aruurin ay sameeyeen qaar ka mid ah hay'adaha arrimaha bini'aadnimada ee qaramada midoobay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedyada dalka ee wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid, iyadoona xogtan laga soo aruuriyay gobollada dalka lagu sheegay in 1.5 milyan oo Soomaali ah ay wajahayaan xaalad adag oo cunayari ah, sida ay sheegtay hay-adda FSNAU oo hay-adda cunnada adduunka u qaabilsan xog aruurinta. Wasiirka beeraha dowladda federaalka Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu soo gabagabeynayo kulankan ayaa sheegay in dhibaatooyinka ka dhashay abaarihii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay weli raadkooda uusan baabi'in, wasaaraddiisuna ay ku dadaalayso in ay kaabayaasha beeraha iyo wax soo saarka dalka dib loo soo nooleeyo. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan maanta halkan ka qaybgalnay gabagabadii warbixinta laga soo diyaariyay xilli roobaadkii guga Soomaaliya oo dhan ka dhacay, kaasoo ay soo diyaariyeen hay-adda FAO qaybaha u qaabilsan xog aruurinta ee FSU oo ay la socdeen ama la shaqeynayeen wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee khubarada ee kala shaqeynaya arrimahaas. Waxaa aad ugu faraxsanahay natiijada in gugii dhaweyd uu ahaa kii ugu roobka badnaa muddo 20 sano ka badan ee Soomaaliya soo mara. Waxaa iyadana war fiican ah in saadaashu ay tahay deyrta soo socota inay ahaado deyr aad iyo aad u fiican. Waxaa warbixinta lagu sheegay in waxsoosaarka dalku uu isaguna ahaa kii ugu badnaa xagga waxsoosaarka beeraha muddo ku dhow ilaa 95 wax ka dambeeyey, inuu markii heerkii ugu sarreeyay inuu marayo. Dhibaatooyinkii ka dhashay abaartii 2016-2017 dhacday weli way sii socotaa oo raadkeedii ma baabi'in sida warbixintu sheegtay, laakiin calaamado fiican oo horumar muujinaya ayaa jira. Wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Soomaaliya oo ah hay-adda mas-uulka uga dalka badbaadada cuntada, waxaan ku dadaalaynaa oo ujeedadeedu ay tahay ama priority-yadu in xoogga la saaro in lala tacaalo ama wax laga qabto mushkiladu meesha ka soo askumayso ee aan la daaweyn calaamadaha ka dhasha mushkiladaha. Waxaan ku dadaalaynaa in kaabayaasha beeraha wax laga qabto, in wax soo saarka dalka la kordhiyo, in helitaanka biyaha aad looga shaqeeyo, taasoo suurtogelinaysa in dadku ama beeraleydu xoolo dhaqatadu ay adkaysi u yeeshaan markii abaaruhu ay dhacaan. Waxaan aad ugu dadaalaynaa in mashaariicdii dib loo soo nooleeyo kaabayaashii beeraha, dayactirka kanaaladii, in fatahaadda webiga hoos loo dhigo oo kaydadkii biyaha ee webiga u dhowaa dib loo dhiso. Maxamed Ibrahim, SBC, Muqdisho.